kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdixasaal guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka barnaamijka idin kuugu soo gudbin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo halka uu ka jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan roobab dabeelo wato ayaa waxa ay ka da-ayaan ilaa muddo saddex cisha ah deegaanada puntland warbixinadii ugu dambeeyey iyo hadda khasaaraha ka dhashay roobkaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ilaa sideed qofood oo kenyan ah ayaa weerar al-shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah lasoo sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qiimaha kaluunka muqdisho oo aad u hoos maray haddaba maxaa sababay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaan la kulanay qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka iyagu aadka u isticmaalaa cunista kaluunka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu al idmo qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijka aan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diiradda shabeelle si hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu maanta daha furay madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa waxa uu daha furay madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo maanta ilaa beri ka socon doonto magaalada muqdisho madashan ayaa waxaa soo agaasimay golaha dhaqaalaha qaranka ee dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka iyadoona lagu saleynayo cilmi baaris dheer oo cadeymo iyo weliba xoga badan ay soo aruuriyeen khubaradani sidoo kalena dowladda ayaa siinaya talooyin hagidda ku aadan diyaarinta dhaqangelinta siyaasadda dhaqaale oo tayo leh kana caawinaya iskudabaridka kheyraadka dalka iyo dibadaha kuwa loo dhoofiyey iyo fulinta qorshaha dhaqaale maaliyad ee soomaaliya tan iyo markii la asaasay golahan dhaqaalaha qaranka ayaa waxa ay qabteen laba madal oo horey looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka waxaana qorshuhu yahay in madasha saddexaad si qoto dheer looga doodo horumarinta dhaqaalaha dalka haddaba furitaankii maanta ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ka uu soo dhaweeyey furitaanka madashan looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha soomaaliya inaynu maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee golaha dhaqaalaha qaranka oo inoo furmay lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka fikir iyo maskax dhaqaaleyahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan fuliyaanna hadhow waxaan xusuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan ku soo dhigtay doodaheeda ku soo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kaloo degdeg ahaa loo baahnaa suurtageli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale
siyaasadii lagama shaqeyn karo nidaam maamul oo hufan oo waxyaabaha kala duwan ee aynu ka hadlayno musuqmaasuqa la dagaalamkiisa iyo lagaga hadlayana hadda kulankan saddexaadna ma suurtagelayo haddaan hab maamul iyo nidaamka dowladnimo ee jiray iyo siyaasadeed ee dalkaasi leeyahay aanu ahayn mid hufan kaasina wuxuu ku suurtagelayaa hay-ado taabagal ah si loo sameeyo inuu dhaqaale jiro marka dhaqaaluhu waa lafdhabarta iyo halbowlaha jiritaan dal afkaarta iyo aqoonta iyo maskaxda ballaadhan ee dhaqaalayahankiinan isu yimid aada maanta iyo berri iyo saadanba ka doodi doontaan dhowrka cisho shirkani jiro waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa sideen isu taagnaa sideen u jiri karnaa qaran ahaan doorkanna waa muhiim markaan mawduuca eegay dibahabeynta loo baahan yahay si degganaansho dhaqaale loo helo dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh haddaan isku dayo inaan si kooban u turjumo reforms for stability and sustainable economic growth ama development sida loo heli karaa dhaqaale stable ah dhaqaalahaas stableka ahe degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadu u baahnaa shaqo abuurkii loo baahnaa horumarkii loo baahnaa kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa si loo helo dhaqaale degan waa in la helaa siyaasad degan waxaas leeyahay siyaasad degan ayaa saldhig iyo base u ah in la helo dhaqaale degan waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda soomaaliya 20-kii sanadood ee u dambeeyay aynu dib u milicsano laba hoggaamiye oo iimaankoodu sugan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability xasilooni siyaasadeed taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yacni khilaafiya aynu sabab baan u jeedaa hore u dhici jirtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro oo ah in la wada joogo lana wada shaqeeyo waxna loo qabto ummadda soomaaliyeed taasina hormuud u noqoto haddii la helo siyaasad degan dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtageli karo dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo sustainable noqdo marka siyaasadda degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ee hala sameeyo ta labaad iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo hoggaanka dalka jira inuu waqti ku filan helo 6 sannadood 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro innagu waxaynu qaadannay waxaynu ku daynay Maraykan iyo dalalkaas waa hore shaqaystay wax qabsaday oo deedna waxaynu 4 years baynu u baahanay term 4 sannadooda sannadka u horeeya waxay ahaan jirtay in qofkii ayo maamulkii iyo golihii isla qabsado 2 sannadood haddii la joogana ima kadanba intaan waajahayno sannadka 4aad haddii la soo gaaro waa habartaha ku tabato qof waliba kursigiisu ka fikirayaa xildhibaan kursigiisu ka fikirayaa xukuumaddii iyo hoggaankii kursigiisu ka fikirayaa marka muddo ku filan waxay noqotuunba 2 sannadood oo weliba awal horena ay berber socon jirtay mooshin iyo xilka qaadis iyo ra-iisul wasaare la rido xukuumad cusub oo lasoo dhiso xukuumadda cusub intay isla qabsanaysa ay nidaamkii baranayso xilkii la wareegayso marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira waxaa loo baahan yahay siyaasad degan dibahabeynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay-adaha kale ee dastuurka ay ka shaqeynayaan waxaan isleeyahay miyaynu 4 sannadood ina anfacaan hadda u hadli maayo uun maanta madaxweyne farmaajo jooga laakiin mustaqbalka ciddii iman doonta ma 5 sanno ina anfacda ma 6 sanno mise 7 sanno si waqti loo siiyo maamulkii waqtigaas jira dhaqaale u dibahabeyntiina dib looga shaqeeyo teeramkan 4 sanno ee koobanay miyuu inagu filan yahay ama mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed buu ku filan yahay deganaanshaha markaa siyaasadeed ee loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ayaa deganaanshaha dhaqaale ee uu dalkeenu u baahan yahay in salka loo dhigaa waxtar weyn u yeelanaysa meel laynagu hoggaamin doonto arrinta kale muhiimka waxa weeye ee Soomaalida hadda jeer lala xidhiidhiyaa musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa si
فكر كلاي نجا قبل اللي يراه هذه يشر سومالي هل كاسي كي كشرتها إنه حقا قبلنا وحي دولد كود ده شيء إن وحيابها سورة قلنا يا إن أتكيه إن أنا مسق مسق دعين لقى شقيه سيدا شرعي لا دلان مسق مسق ومن حلوه صحيحي استراتيجية دي قرشيو هذا دم استرنا وسير كعدالة كه للدونة يجود ديو آن سمين دونة هذه لهذا كوميشن كي قرن iyo waxyaabaha xisaabaadka iyo maaliyadda maamulka ee dhifi gelinaya sida BFM iyo hanti dhowrka sharciyeysi iyo shuruucdi kale sida revenue-ga ama dakhliga oo golaha wasiirada maray laakiin waxaan doonayaa aragtida had iyo jeer la inagu sheegay Soomaaliya halkaas ay perception ahaan kaga jirtaa Soomaasuba iyo qofka Soomaaliyeed fikirka uu ka qabo madaxweynaha Soomaaliland hore ayaa dhowr goor la weydiiyay daahir riyaal ka ahayn Soomaasuba jira wuxuu walaalayaalo meesha waxba ma yaalaan waxaan aad leedahay waa la musqmaasuq ayaa halku yaala marka hadii shaqo abuurkiiba aanu jirno aan shaqo la qori karin hadii dakhligi inta yar ay soo baxda mushahar ku go'ayso hadii aan lahayn ba dhaqaale lagaga shaqeeyo adeegyadii kale waa ogtihiin idinka dhaqaaleyahana dakhliga aynu haysana ee soo baxa muxuu yahay inta aynu ku bixin karnaa muxuu yahay marka taana in mas'uulki ka socday Transparency International baan u yar sheekaysanay waxa ku roon iyo maxa ku saleysan sanadkasta waxaan aan soo saartaa in Soomaaliya meesha ugu hooseysa ku jirtaa una tiraahdan in joogitaan ba kuma lihidin halkan kaadu wuxoogaa waa doodnay waa in la joogaa haduu fursad u helo inuu hadlayo ka hadli doonaa baan filayaa waxa kale marka wasiirka iyo qabarada ay ka hadlayaan nataana waa la naqishi doonaa in arintaas Soomaaliya mar walba lagu xiriiriyo halka ugu hooseysa ku jirta waxay u baahan tahay in layra maxay ku dhacday oo aqoonyahankii aad tahay khubaradii la falanqeeyo oo laga hadlo waxaynu qaadanay nidaam federaali ah waanu ku soo moodnay ilaa 2012kii maamul goboladadu way noo dhismeen dawladda federaalkuna waa jirtaa wada shaqaynta nidaamka federaalka iyo dawlad goboladeeda iyo fiscal federalismka dakhliga iyo ururintiisa maaliyadda maamulkeeda doorka dawladda federaalka iyo dawladda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin waa waxyaabahan isleeyay iyadana mar labaad golaha dhaqaalaha iyo golahan khubaradiina isku soo ururtay oo ka shireysa wax badan baa dawladda ku biirin kartaan hab federaali ah siduu shaqeeya dawladda federaalku maxay xaq u leedahay dawlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin sidee dakhligi looga wada shaqeyn kara sidee uga fikiri karnaa sanadada soo socda miisaaniyadda dawladda dhexe ee baarlamaankeenu waa ansixin doonaa golaha wasiiraduna soo diyaarin doonaan oo ansixin doonaan inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan wada matala oo miisaaniyadaasi ku fadhido dalka oo dhan mid loo sameeyo hal miisaaniyada taasina waxay ku imanaysaa in dastuurkii lagaga hadlo oo dib habeyntii loo saamnaayo shuruucda federaalka ee maaliyadda ka hadlay la yiraa dakhliga dawladda dhexaale ilahaas aanay ka soo baxaysaa dakhliyada kalena dawlad goboleedada ee meelaha saani ka soo baxayaan halkaasana lagu kharash gareynayo wadamada federaalka ka shaqeeya waa ka timaadeen ama ka soo shaqeeyeen ba ama golaha ku sugeen haa noqdaan wadamada reer galbeedka ama afrika ama dunida kale ee aynu saaxiibada nahay sida ay u shaqeeyaan wax badan baa laga baran kara nidaam federaal oo maaliyad iyo dastuurkiisu sayso jaan qaadan dakhligiisa iyo maaliyadda shuruucdeeda loo baahan yahay sida loo wadaagi kara khayraadka loo wadaagi kara awooda wax dal dib u soo kabanayna nahay waxaan isla 20kii sanadooda runti u dambeeyay wax badan baa ino qabsoomay sanadba sanadka ka dambeeya waxba inoo si kordhaya maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee baan dhaqaale stable u sameynaa joogtana u noqda labadii kulan ee hore sidii aynu u fadhinay iyo maanta markii U-shape kan aynu u fadhinaanayga waxaan dhahay waa horumar ka yaa horumarka la gaaray Hargeysa aad ka garataa bay heesahan jirtay waa horumarka mar walba xataa golaha dhaqaalaha qaranku uu soo kordhiyay in maanta U-shape la isu eegayo baanalkii sidan u fadhiyo aan meel la isbarbar fadhiyo ama dal fadhiyo ina ahayn waanu hambalyeynayaa gudoomiye Cali Ciise iyo guddida dhaqaalaha dhamaan waxaan rabaa intaanan gabagabeynin inaanu hambalyeeyo Cabdulla Xamdo ra'iisul wasaaraha dalka ay walaalnahay Suudaan ahna gudoomiyaha igab oo guddida golaha dhaqaalaha qaranka xubinka ahaa muhiim ah marka malaha cidii damac siyaasadeed leh golaha dhaqaalaha qaranka ayaan loo dayma la'aan
ومهدسنتهين شركو سي رسمي اه ينوغو فرين يهي قول بان دين رجينيا واكو كالسونا هاي حكمة دايا عبون تكل دوان دكاتيرتا ايو خبرادا ايا قوية هنكا سوماليات ايا اجنبي قبا اه ماان تا قولا هنكو سو اروبتاي سوكو تيمد ان حلول مرادل اح او وحتر اوله تارنكا سوماليات مركا مسكحدو توجسان ايا نوغو سو بحدونان شركو سي رسمي اه ينوغو فرين ومهدسنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waga ka inda wadiyal kaasina wuxuu ahaa ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka oo qodobad in ay badan taabanayso ka jeedinaya furitaanka shirka madasha dhaqaalaha dalka oo maanta Muqdisho ka furmay wari waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle waxay noo soo socday qodob ay ka mid yihiin qiimaha kaluunka oo aad hoos uga dhacay suuqyada magaalada Muqdisho hadaba maxaa sababay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan imika hadiyan eegno roobab daadad wato ayaa waxa ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan Puntland hadaba gobolada aadka roobabkan uga daeen waxa ka mid ah gobolada Gardafuur iyo waliba gobolka Bari roobkan oo dabeelo wata ayaa waxa la soo sheegayaa in ay inta badan ay biyo dhigeen isla markaana qasaarooyin kala duwan ay ka geysteen deegaanada hoos imaada maamulkaasi Puntland roobkan duufanada wato loo bixiyay bawaan oo ku soconaya 39 meel saacadiiba ayaa lagu arkay dhul xeebeedka ee ku yaala Puntland waxaana awooda dabaysha iyo roobkaasi iswataa ay kor u kacayaan 135 labadii maalmood ee soo dhaafana saacadihii la soo dhaafay waxaa la arkay qayb ka tirsan gobolka Nugaal oo aad ugu dhufteen roobkani saameynta dabaylaha iyo roobka iswataa ayaa waxaa laga dareemay gobolka Bari Mudug Sanaad oo ay ku jiraan roobab iyo dabeylo roobkan ayaa la filayaa inay ku fidaan dhulyo kale oo ka tirsan Puntland, Soomaaliland iyo bartamaha Soomaaliya maanta ilaa maalmada berita dabeylaha iyo roobkan ayaa khatar ku haya socodka maraakiibta isaga goysta Soomaaliya iyo dalalka gacanka saameynta kale ay yeelan karaan waxaa ku jira burburka hanti iyo kaabayaal dhaqaale sida jidadka doonyaha dhismayaal iyo qaybo kale geesa kalena waxaa laga digayaa fatahaadaha ka dhalan kara oo keeni karta saameyn nolosha dadka iyo dadka loo sheegay in ay qaataan tallaabooyin laga maarmaan u ah roobkan ayaa u badan gobolada Bari Gardafuur gaar ahaan deegaanada xeebaha roobkaas oo waqti dheer qaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka mid ah meelaha roobku uu ka da'ay 24 saac ee la soo dhaafay dad soo rogmaday ayaa 3 gaari kula tagay magaalada Boosaaso waxaana laga soo badbaadiyay dadkii saarnaa gaadiidkaasi roobka qaaday maamulka gobolka Bari ayaa hakiyay isu socodka gaadiidka magaalada Boosaaso iyo gobolada kale ee Puntland gobolka Gardafuur ayaa isagana 24 saac ee la soo dhaafay qayb ka mid ah roob ka da'een khasaare naf iyo maal lahaal laga soo sheegay inkastoo ilaa hadda aan si dhab ah loo xaqiijin karin inta uu leegayay qasaaraha dhanka kale roob iyagana dabeelo wata ayaa ka bilowday qayb ka mid ah gobolka Nugaal gaar ahaan deegaanada xeebta isgaarsiinta ayaa ka go'an deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin degmada qadiimiga ah ee El iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi Puntland waaga ka indhaha wadiyaal wixii ku soo kordho qasaaraha ka dhashay roobabkaas dabeelaha wata ee ku dhuftay qayb badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida ayaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu aleedmo wili waxaa daawanaysaan barnaamijka dirada shabeelle waga ka indhaha wadiyaal wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle wili waxaan ku jirnaa qasaaraha ka dhashay roobkii ka da'ay deegaanada Puntland ee dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyay qasaaraha ka dhashay roobkii ka da'ay halkaasi arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Damacad ayaa ka warbixiyay qasaaraha ilaa haatan la xaqiijiyay ee geysteen roobka dabeelaha wata ee ka da'ay deegaanada Puntland wasiir Damacad ayaa waxa uu sheegay in roobabka dabeelaha wata ay khasaaro kala duwan ka geysteen deegaano ka tirsan Puntland oo u badan kuwa ku teesan xeebaha gaar ahaan gobolada Gardafuur Bari Sanaag iyo Nugaal mudane Damacad ayaa waxa uu xaqiijiyay in hal qof uu ku dhintay dooni kalluumeysi oo ku degtay xeebaha degmada Caluula ee gobolka Gardafuur halka xeebta deegaanka Ciilaayo ee gobolka Sanaag ay baddu la tagtay ilaa 4 doonyo oo kuwa kalluumeysatada ah inkastoo khasaare nafeed uu ka dhalan halkaasii
وزيرك يا دينو عكلا وحا وحاقيجي إن ديغانك قرمال أو كاترسان قبل كنوغال إن واحي جيسا إي دادتك كدا شاي رابك إلا لح قويس أو ريرمي أو حوليه كالاتاقين قال كدقمة إلنا إي دبايش رابك إي دوميسي تاوردي إزغارسين تا إي شركة دهان جيسا كلانا وزيرك يا ديغنين هورلي كوبيحية إن سي تحادر ديري لو موجيو ما دام ولي رابك سي حوليا وقد دايان قبل دا بودلان ولي واحد داوان إسان برامشكا دي رد شبهلي bagaagtan daa wadiyaal wili waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijkeena dirada shabeelle sida wararkeena aad ku daawanayseen ba ilaa 8 ruux ayaa ku geeriyootay tirakal way ku dhaawacmeen kadib markii weerar dhabagal ah ee al shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo marayay bartamaha dalkaasi Kenya 8 qof aan ahayn dadka deegaanka ayaa lagu dilay weerar ay geysteen koox la filayo inay xiriir leeyihiin al shabaab oo ka dhacay inta u dhaxeysa deegaanada Kutulu iyo Wargaduud oo ka tirsan gobolka Wajeer ee dalkaasi Kenya. Koox aan la aqoon oo tiradoodu la xaqiijin ayaa weerar bas ah oo ku sii jeeday Mandera waxay dadkii saarnaa baska amreen in ay si iskala saaraan oo isku qaybiyaan dadka deegaanka iyo kuwa aan deegaanka ahayn. Isla goobta ayay ku toogteen dad ay socdeen kuwii kalena waxay yiraahdeen iska sii wada safarkiina. Saddex qof ayaa goobta ka baxsaday hase ahaatee gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya maxamed biriq ayaa waxa uu sheegay in dadkii deegaanka ahaa ee saarnaa baska la dilay waxaan xaqiijinayaa in weerarkaasi dhacay oo aan ku weynay 8 qof oo kenyan ah waana nasiib darro in al-shabaab ay dilaan dad aan waxba galabsan ayuu yiri maxamed biriq wuxuu sheegay in goobta la geeyay ciidamo dheeraad ah lana raadinayo kooxii falka ka dambeeyay weerarkaas ayaa waxa cambeereeyay madax ka tirsan deegaanka Wajeer iyo Mandera sidoo kalena gudoomiyaha Wajeer maxamed cabdi ayaa soo jeediyay in la qaado arrimo la xiriira xoojinta ammaanka si looga hortago weerarada noocan oo kale ah wagaakeen daawadayaal wali waxaa daawanaysaan barnaamijka adirada shabeelle waaga ka indhaha wadiyaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle ayaan soo gaarnay imkaadiyaan eegno qiimaha kaluunka ayaa la soo sheegayaa in hoos uga dhacay qiimihii markii lagu iibin jiray arintan ayaa loo sababeenayaa roobabka iyo xilli kuleel badda gudaheeda uu yahay haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyaheena Safa Cusmaan waxa ay la kulantay qaar ka mid ah ganacsatada igu iibiya kaluunka iyo weliba dadka iyagu iibsada kaluunka waxayna kula kulantay kawaanka kaluunka ee degmada Xamarweyne waxa ayna weydiisay xilligan waxa ku soo beegay in qiimaha kaluunka uu saaid hoos ugu jabo Axmed Muumin Iker Axmed waxaad ka mid tahay ganacsatada ee halkan kaluunku iibiya bal qiimaha kaluunka iga waran wallahi maanta maasha Allah wakiiladii waxaan ka doonaa $1 waana jaarkaas nadiifka waak sadar muqsaalka islaantu waa weydii kartaa maasha Allah kiilo ebel waxaa geeyay $10 $6 maxaa sababa marka in kiiladii markii hore $6 la gadi jiray haddana $1 la gado xilliga saxagaayo ay ermay 10 motor daba 4 motor 5 motor soo noqojid haddana motor si u baxaan oo soo galbada dirir amal oo fidan tahay wax dhaqdhaqaaq ay soo bakarta mal insha Allah marka dadka sawaarayne waxaan dhilay xaaladu xusto taariibkan yaa la gelin suuqa shaqa taala magaalada aad iska labta cid ka xigta mal dadka qiimaha gadanayaan marka markii hore sida uu gadan jireen iyo hadda ka waran haddii ka darta barkeen $6 halkii libar ku qaaday 4 kilo 5 kilo ku qaadoya sida kale into ay adiga meeqa ku soo qaadataa abada bami tan waa waayna ku shaabaya xilliga hadda raqiis ku kanoo kale waxa ka soo bixinaa abadan $17 waay labada kilo waa dhayaa $5 aan keela marka hore meeqa ka bixin jirtay wallahi $10 ka bixin jiray ilaahay inoo yijeedal $10 kiilo $5 aan gidaa markaas haddana $1 bar meeqa lacag hoos u jirto anaga min bakhar lu waxaan ma qabno waxaan idinka markaa hadda marka hore iyo hadii faa'iido qabtiin
والله مركي ولا مركي أمد أو خلك سياح وح كيلنا حتى عمل وح لقى ماله ها بركي مال حريك كرو وح هو خضار وعن وعرنا هالكي برك مكاك نوح وح بيانا لقينا لكن مكاك قطن دور كبير تمشون دور وين لباتن دور عملوا كيلة أمد مركز ويسي كا جابنا يان دتكي أو كنا أصل بدنا مكذنا يان نقول بتبرتي سير ريفيش هذا قار ما أقصى بير تمرك إيفين تي ملاي والله إنه أقصى بير سياسيتي لعدي خطي كل سنة وجرى إلى إنه يجرى والله عكفى إيد مرك إلا أنت أجد والله إلما إسكالي تكسي أنك برتي السول كانوا تم تضاد دور نفط نلقى قاضي حتى الحمد لله نفسنا تم إلما عكشت إسكال عقلان عمر جب وقتي أرنا معمور أو عقدي وجرى تم تضاد دور إحنا جينا جامعة مخلوات من كلنا نواجهي حتى نواجه بلوات واقلي آه نقاقا لعن دورو كنكتا مرك نلا شاسا كنلا ما نوع أو نرسل لجرا ملك لكن بيل كوا لجلا بيل كوا لات علمي لعقل أنا كل تاسكول مركو قالي هلا كني هذا سبيل كا انتك كل هشاي مسك كل والله مركو قالي لعق في أنا كلا وايو أتى لو عم الله أنقذوا عائلة أفرتن دور ستن دور وايلا بيلك مع الوعول بيجار ككل وعول بس كلا هات مركا تما عب كتير نسدن له إلي إلا بد عب يا بدو يان يان تقلير لا بد عب معنا أن يهال فضل مشل سمعين حق باقي سام والله بلشت سماد وعو باقا يعني تاريخ كل عدانه وحان ايه وحك صوت رسدان بطان باشان ايه دومك بتصدانه مشروع ايه بلاريان إلهي كولد عنكينا جعلنا نالو البلا قيلا سيد حولي وكلا مقعي وحوي يعني حسين محمد حسين وحا كميدا عي كستم كمان تكسو عديك دونتي كمان كا ملايقا دقمدا حملويني بالكورن قيمها ملايقا والله ما شاء الله قيمة كل عاد بقول أحسن هي معلمي دويد ملاك حوا قيمي شكر مجرى هذا واحد دليل مساع صدع بلارن مركا عاد ما نقول فائدة سنة ما أنت هذا كيلو أنا واحد قط سديت كيلو ملايا واحد نقول ستة على بيت وان دور العجا كيلو دون هال دور يبر بيو فريدا كهرن وحي هالك كيلو سدح دور مركا وحوا أنا قد دوينا عدا أنا هاي سوق أسوأ ديك دونت جارهان حاجة ملايا عاد ما نقول فائدة واقرت مركا حلو البايا قلت ملايا حلو هذا وقت هذا أنا قلت سمع أسبوعي لما جرب على السوق تاع ها لما جرب أسبوعي وحاليا ملاي هنتي دتك مقالة مقدش الجوجو أنتوا ده بنو يفهمين قيمة أولى يا هاي أجو أنا أكسين هلبها كلا سيد الجيلة يعرف إلا هذا إنه أجا قيمة بني حق عافي ماد يا حق كلا نلاش أول خيس سيا أنت بنا تدوينها عاد بيفهم يا وين كسر كل عيان في كل ديو هلا عاد محام ملاي كفلا أنا هلبها سنة وقت فإذا هن عقل في عين مرك. هنتي فإذا ملاقي هدا هالك لقوم سو كوبي كرو ملاقي قالت شيء جود حاجة عارف ما أدري مسكح الأوف في عين هاي شركة سيدوك الأوف في عين حنونا قلب الجودة ويا مرك عارف ما أدري قلاتك سيدوك على عنتوين ك وحوليها تستي كجونيا هيلب كلو سلين مرك ونعمة إلهي سومالي مالك وجودة خي أو ودن كان ودن جودة هن فإذا وان haddaba daawadayaal ee kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka iyagu ibsanaya kaloonka oo wariyeyna Safa Cusmaan ee kula kulantay kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne dhinaca kalana ee sarabka ayaa xilligan waxa laga dareemayaa qudaarta qaybaha kala duwan arintan ayaa waxa loo sababeynaya roobabka ka daaya qaybo ka mid ah gobolada labada shabeelle iyo wadooyinka qaar oo wali xiran gudahan qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle hadii barnaamijka aan ku dhaafo waxa dib ugu daalan karta baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waana kuma sentin daawashada barnaamijkeena I'm